دوني إيلاتي وقت دوبانو تبين ذا إبليس لقد حيبا دات كتاقي دات كتاقي دايما والله تركيا قحقو دي بدي يدل كبا كود بالسمو دا دنو هدي دا دنو هدي دائما والله قلبي دا عدو سمكة البدا أدا ديقسيو دك دك غهري نواتشير دو عدا فقري يدا ياري علو نقدو دك الكيو أرلا دنو دوتشيو دل كانو نمعي دل كانو نمعي اي باو دك مدى خيرات كدهين كودي لاعيو دولهان اسلام دير كدكي دكي يا قدمان داهو امين حبدي كدحي داوغي حقي دين تنو اذكي دين تنو اذكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وخيارتا قيمها يقدر انت يقايا نغمضنو كوب كستود عالم كنغ داوون ايسان ومركلة اي برامج كن اخلاق دا اسلام كواميترو كلا داو ديالات كداوتان تيفيق قرنغة مريد السومالي لان داوديال برامج كان أخلاق ذا إسلام كا أو تدباد والبا آنو ديرا دا كسارنو أخلاقيات كي إي إيدابيات كي أينو كدح لي حبيب كان محمد صلوات الله وسلامه عليه أينو تدباد كان داوديال وحا أينو كسو قادن دونا آدابتا كدقن كمودن إي روحا مسلم كاللوغ باهن يهي إنو كدقمو مالين كستي إنوغو أو أوتشيت كان إنو يهي in aynu dib u soo celino oo aynu soo nooleyno sunnooyinkii uu inooga tagay Muhammad sallallahu wasallamu alayhi hadaba daawadayaal barnaamijkeena todobaadkan ayaynu kaga bogan doonaa aadabiyadka ruuxa muslimka looga baahan yahay ee daawasho wacan sunooyinka ku dayashada mudan oo rasuulku inoo nooga tagay waxa kamid ah aadabyo fara badan oo qofka noloshiisa kaabi doona hadii uu ku dhaqmo sidii nooga sugnatay xabiibkeena Muhammad sallallahu wasallamu alayhi hadaba aadabyaha iyo sunooyinka faraha badan ee barnaamijkeena aynu ku baran doono waxa kamid noqon doona aadabta aynu u seexanayno aadabta aynu u xaajo gudaneyno aadabta dharka aynu u xiran doono aadabta aynu u soo weysan doono aadabta aynu wadada ku mari doono iyo waliba aadabyo fara badan oo aanan halkan ku soo koobi karin hadaba ruuxa muslimka ay markaa wadada uu ka soo tooso waa in uu sameeyo aadaabahan soo socda ugu horeen waa in uu toosta xilli ka horeeya waqtiga salaada qodobka labaad baabucooyinkaaga mari wajigaaga qodobka saddexaad alla ugu mahad celi geeridii yareed ee uu kaa soo kiciyey adigoo ku ducaysan doona ducadii nabigeena ee hurdada uu kaga soo kici jiray waana duco looga baahan yahay yar ilaa weyn waana tan الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور وسوي سيسن دونتا وانا تكن دونتا قضب كافرات هذا بسيدة ونوشيغي رسول كان صلى الله عليه وسلم
waxa uu yiri markuu in bini aadam uu seexdo shaydaanku waxa uu qadaadka ruuxa kaga xiraa saddex guntimo oo adag guntinta koobaad waxa ay ruuxa ka furantaa marka uu Allaah u xuso oo uu akhristo ducada guntinta labaadna waxa ay ruuxa ka furantaa marka uu soo weeseesto xagga guntinta saddexaad ugu dambeysana ay ruuxa ka furantaa marka uu salaada u tukado qodobka afraad waa in aanu ruuxa muslimka ah dib aanu u sii seexan waqtiyada salaada subax kadib iyo salaada casar waayo waa waqtiyo ruuxa muslimka looga baahan yahay inuu hawlihiisa adduunyo uu soo fusho haddaba isku soo wada xooriyo haddii aanu ruuxa muslimka ahi marka uu soo tooso aanu samayn aadaabahan aynu ka dhaxalnay rasuulkeenna qofkaasi waxa uu soo toosi doonaa isagoo burbur ah oo daalan oo caajis ah oo qadaadkiisana uu ka dareemayo xanuun waayo shaydaan ayaa garbaduub u xidhay isaga oo welibana ka xaasidaya inuu ku daydo aadaabtii rasuulkeenna isla markaana ilowsiinaya ajarkii faraha badnaa ee uu ka helina aadaabtaasi haddaba qofka sameeya aadaabtaasi waxa uu maalinta uu isku arki doonaa firfircooni farxad iyo howlqabad fiican aadaabta suuliga waxaa laga soo warinayaa saxaabiga Salmaan bin Faris alla raaliya ka noqday waxa uu yidhi gaaladu waxay nagu yidhaahdeen waxaanu arkaynaa in saaxiibkiin Muxammed uu xitaa idin baray habka suuliga u galaysaan saxaabiga Salmaan bin Faris ayaa ugu jawaabay haa nabigayagu waxa uu naga reebay inaanu ku istijoono gacantayada midig iyo inaanu qiblada xaggeeda u istijoono sidoo kale waxa uu naga diiday inaanu ku istijoono lafaha iyo saaladaba waxa kale uu rasuulku uu yidhi midkiina yaanu ku istijoon wax ka yar saddex dhagax haddaba waa maxay aadaabta ku dhaqanka mudan ee ruuxa muslimka looga baahan yahay marka uu soo gudanayo xaajadiisa ee xilliga suuliga waxa uu alla qur-aankiisa uu ku leeyahay inna allaha yuxibbu attawaabiina wa yuxibbu almutatahhiriin aayaddan sharafta mudani waxa ayna tusinaysaa inuu alle uu jecel yahay laba sifo ciddii ku dhaqanta isla markaana laga helo waana dadka toobadkeenka badan iyo kuwa istaahilinta badan ee isnadiifiya istaahilintuna waxa ay noqonaysaa laba sifo oo kala ah weysashada iyo iska basrinta nijaasada aadaabta xilliga xaajada ee suuliga xilliga suuliga ruuxa muslimka aadaab badan ayaa looga baahan yahay waxaana ugu muhiimsan kuwan soo socda qodobka koowaad qaado ugu yaraan saddex dhagax ama biyo kugu filan biyuhuna waa shayga ugu wanaagsan ee ruuxu si dhammaystiran uu iskaga nadiifin karo nijaasta qodobka labaad inta aanad suuliga soo gelin hala soo gelin kitaabada qur-aanka kutubta cilmiga iyo waraaqaha ay ku duugan yihiin ducooyinka iyo dikriga ilaahay qodobka saddexaad sidoo kale inta aana suuliga soo gelin guntigaaga laab si aanay kaaga gaadhin wasakhdu qodobka afraad ku soo ducaysa ducada suuliga lagu galo si uu alle kaaga ilaaliyo in aanay ku dardarin shayaadiintu waxaanad ku ducaysan doontaa ducadan bismillah allahumma innii a'uudhu bika min alkhubuthi walkhaba'ith bismillah allahumma innii a'uudhu bika min alkhubuthi walkhaba'ith qodobka shanaad waxaa laga maarmaan ah oo sunna ah marka aad suuliga galayso in aad horaysiiso oo aad ku gasho lugtaada bidix
قدب كلي حاد حبنت هذا التران كاها كتابا قعنت هذا مديك وايو دينتين وشرفين أي سيسي قعنتين مديك محايا إلي وينو كدو عيسنا أو أمد مسلمين تاها ينو كسلانا حنا وينو كعنا مركز دا أوغيد أيالو ديدي استعمال كذا قدب كتدوباد سيد دقناني أي كتيرتو إسكغن نظيفي نجاستا أوسوك إلا إيو إنتاي كادا ما نيسو كدب إسكو نظيفي قعان تادا بدي حسلا مركانا حاجة دادا بيا راعي قدب كسيديداد مركا آد حاجة دادا دميستو قعما هاكا كسو ميل سابون أما عيد هدبكي كسو رقالا قدب كساقالاد وقدم بين مركا أسوليكا كسو بحيسي سوهو الرئيسي أو لوكتا دمدك كسو غربح أذيقو أو كدو عيسان دونو دو عذن غفرانك وحيابا الروحة مسلم كان لوغا باعي هاي إنو كفقادو كدقن كيدا إحليقا سوليقا وحا كمي دا قدب بادن غوسكو حسن قدب كوباد إن آن الروحة مسلم كاي كوحا جبودن ودوين كايا درتهر كودا وايا الرسول كان صلى الله عليه وسلم وحاونا قييري وارسكا قديرادا لبادلان عذلي أصحابتو واي ويديين ورسول الله واكوما كوالان عذلي وحاو الرسول كو قييري واكا كوحا جبودن ايا ودوين كاددكا يقوبها اي هرسدان با maxayele waa dhibaato soo gaareysa goobii ay dadku ku intifaacsan lahaayeen qodobka labaad sidoo kale waxyaabaha ruuxa muslimka inuu ka fogaado ku dhaqankeedu ay tahay waxa kale oo kamid ah inaanad u jeesan xagga iyo qiblada ama aanad ka sii jeesan xilliga aad ku haajo gudaneysid banaanada waxaana xabiibkeena muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi u yiri dhinaca qiblada ha ula jeedsanina kaadi iyo welibana saxratoona hana u sii daba jeedinina laakiin u jeedsada dhinaca iyo cadceedka soo dhaca iyo cadceedka baxa qodobka saddexaad sidoo kale waxyaabaha ruuxa muslimka inuu ka fogaado ay tahay waxa kaloo ka mid ah in aad xaajadaada aanad iskaga marin cunto iyo weliba waraaqaha cilmigu ay ku duugan yihiin qodobka afraad ee ugu dambeeya sidoo kale waxa karaahiya inaad xilliga suuliga aad ku dhex jirtid inaanad ku dhex sheekeyn isla markaana aanad ku dhex raagin adigoo bilaa xaajo ah daawadayaal adaabtani waxa ay u baahan tahay inaad dhaqan geliso aad ku dhaqanto adigoo isla markaana ubadkaaga iyo walaaladaadaba aad ugu nasteexayso inay ku dhaqmaan adaabtani si loo helo bulsho fayo dhowr caafimaad qabta oo welibana dhaqan gelisay akhlaaqiyaadkii uu inooga tegay macallinkeena maxamed sallallahu calayhi wasallam haddaba markii aynu ka tagnay isla markaana aynu khilaafnay adaabtii suuliga waxa ay suuliyadeenu noqdeen goobo aan nadaafadoodu aad loo danayn oo ruux kastaaba sida uu rabo isaga soo xaaji kuto dabadeenna uu isaga soo baxo arintaasina waa mid ay hore inooga diiday diinteena sharafta badan adaabta dharka ama kabaha ee lagu xidho ee ruux kasta oo muslim ah yar ilaa weyn looga baahan yahay waxaa ka mid ah markaad dharkaaga xidhanayso ama aad kabahaaga xidhanayso horreysi oo u hor xidho dhankaaga midig kuna ducaysa ducadan dharka lagu xidho alxamdulillaahi alladhii kasaanii haada athawb
ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. مركاد كبهاغا أمردركاغا إسكسي بيسنا كهر بحي لنا عاغا بذح أذيقو كل واقع دون مقع الله. بسم الله بسم الله. Adabta waysadu iyaduna waa muhiim in ruuxa muslimka ay u barto si uu salaadiisu ay u noqoto salaadii rasuulka oo kale. Hadaba sidee ayuu ruuxa muslimka ay u weysay qaadanaya ama u soo weysiisanaya? Raac qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, inta aanad weysiisan koor cadeeyo oo nadiifi ilkaaga iyo carabkaagaba. Qodobka labaad, kaniyeysa qalbiga inaad alla dartii u weysiisanayso isla markaana aan lagugu khasbayn, kuna bilow adiga oo ku dhawaaqi doona magaca Alle. Bismillah Bismillah. Qodobka saddexaad, waxaa saddex jeer dhaqi doontaa labadaada gacmood curcurrada ilaa faraha dhexdooda. Qodobka afaraad, waxaad ku luqluqan doontaa gacantaada midig saddex jeer isla markaana waad ku sandaarsan doontaa gacantaada midig adigoo oo biyaha sanka gudihiisa ku jiidi doona. Gacantaada bidix ayaana duufka iyo biyaha kaga soo saari doontaa. Qodobka shanaad, waxaad dhaqi doontaa wejigaaga oo dhan saddex jeer, dharar ahaan wejiguna waa halka ay timaha iyo madaxu ay ka bilaabmaan ilaa lafta garka, ballac ahaana waa dheg ilaa ka dheg. Qodobka lixaad, waxaa saddex jeer maydhi doontaa gacantaada midig ilaa suxulka korkiisa, waxaana sunno ah inaad gaarsiiso ilaa cududa gacantaada. Qodobka toddobaad, waxaad maydhi doontaa gacantaada bidix ilaa suxulka korkiisa saddex jeer, waxaana sunno ah inaad gaarsiiso ilaa cududa gacantaada. Qodobka sideedaad, waxaad masiixi doontaa madaxaaga oo dhan adigoo ka bilaabi doona fooda hore, gaarsiin doonana ilaa qadaadka timaha, dib ayaad ugu soo celin doontaa foodii aad markii hore aad ka bilowday. Qodobka sagaalaad, waxaad masiixi doontaa labadaada dhagood. Qodobka tobanaad, waxaad maydhi doontaa lugtaada midig saddex jeer adigoo oo biyaha gaarsiin doona baabacada hoose, faraha dhexdooda ilaa kuraanta. Qodobka koob iyo tobanaad, waxaad saddex jeer maydhi doontaa lugtaada bidix anqowga korkiisa, faraha dhexdiisa ilaa baabacada hoose. Rasuulku waxa uu inooga digay in aynaan ilaabin labada cidhbood.
قدب كلبية تبناده وقدم بيا مركا أدوية سدا أطلما يستوم واحد كدو عيسان دون تا دعا صوت صوتا ووليبان اللوغة بهاي هير إلا وين إن أي كدو عيسان مركستو أو أي دميستان ويسدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. كدي مركز فرديك كسو كعيسى واحد كدو عيسى دونتا دعاده ورسول كان صلى الله عليه وسلم وفرديك وكسو كعيشيري. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. انت انا تجين مسجد كاكوسي سونيس غوري غاغا اما قول كاغا ويا رسولك وحاو اها ميد كوسي سونيس انتري او كوسي توكن تري غوري غيسا وحانا او رسولك ينو غديري ان اينو سكو سونيسان او اينو كوسو توكنو غوريهن سي انو غوريهن انقن قبورا. diisa muslimka uu jideeyay in xilliga ay weesaysanayaan ama saxayaan xufkooda ama sharabaadadooda siiba waqtiyada qabowga si aanu qofka muslimka ah dib aanu ugala kulmin ama u karaahiyeysan xilliga la weesaysanayo. Waa maxay xufku? Xufku waa shay lagu xidho lugaha oo ka samaysan saan ama warax la mid ah oo lagu socdo isla markaasina ay bannaan tahay xirashadiisu. لكن خوفك لغا سميهو هرق ايغا هرق دوفاركا روح مسلمكا وما بنانا حيل الشديسة يوليبا مسيح الديسوبا. شربات كنا وحا ونقونيا شاي لغو حدا لغاها او كساميسان ردبي دونا اما وح لامدا ويوليبا بنانتا حيل الشديسو. هذا خوفك يا شربات دوبها دي ايهين كوا لغو حدا لغاها اسلاماركا سينا استوريا الى كرامها وح روح مسلمكا مركا أبنانين ومسيحي كروح اللي قويسي سينيو إلا مسيح قفك إيا شربات دا وحاو عدينا حديثك واسحابك بلال كوري نبي صلى الله عليه وسلم إيو جري نبيين وحاو مسيحي شري لبديس خوف. ومحاي شرودها اللوغة باهاي هاي مسيحي دا خوفك إيا شرباتك. شردك كواد خوفك إيا شرباتك وإن الحلطاء كدي مركا آد ويسيستو ويسيدا سينوا ويسيدا ما يستران. وحنا عضينو أصحابك مقيرة بن الشعبة اللي رأليها كنو غدي وحا ويري نبيك أيان سفر كولاتشري إساقو ويسيسان أي أيان صوف ورسي سيان وقصار وخوفكيسا وحا ويقول نبيك صلى الله عليه وسلم إسكدا خوفك محايا لي وحا عن صوحدي أني وصو ويساقاتي كدي بنواء ومسحي خوفكيسي.
shardiga labaad waa in qofka iyo sharabaadku ba yihiin kuwa asturaya quraamaha qofka waa in aanay noqon sharabaadkuna kuwa aan asturayn quraamaha sidoo kale waxa la mid ah kabaha dabagooska ee aan iyaguna asturaynin quraamaha ruuxa sidoo kale shardiga saddexaad waa in qofka iyo sharabaadku ba yihiin kuwa daahir ah oo aan lahayn wax nijaasa nijaasta ayaa noqonaysa laba mid asalkii shayga laga sameeyey uu ahaa shay nijaasa sida qufka laga sameeyo haragga ayga haragga doofaarka ka labaadna waa mid aan nijaaso ahayn asalkiisii hore sida qufka laga sameeyo haragga neefka geela ee la qalay hase yeeshee ay nijaaso gaadhay haddaba labada nijaasoodta hore waa nijaas aan marnaba la daahirin karin oo aan la suulin karin nijaasta labaadna waa nijaaso ay sahlan tahay in la iska nadiifiyo sidoo kale shardiga afraad ee looga baahan yahay qofka xidhanaya qufka ama sharabaadka waxa kale oo ka mid ah waa in aad masaxdaa qufka ama sharabaadka xilliga aad weysaysanayso ee aanad masixin xilliga aad meyranayso ugu dambayn masxidda qufka waxa uu leeyahay waqti xadaysan oo loogu talagalay haddaba ruuxa muslimka ee aan ahayn safar islamarkaasina jooga degaankiisa waxa uu masixi doonaa maalin iyo habeen isagoo oo ka bilaabi doonaa marka uu masaxo kadib ee uu weysajabo ayay muddadu uga bilaabmaysaa ruuxa socotada ah ee safarka ku jiraana waxa uu masixi doonaa qufkiisa amaba sharabaadadiisa muddo saddex maalmood iyo saddexdooda habeena iyada oo muddadu ay uga bilaabmi doonto marka uu masaxo kadib ee uu weysajabo sidee ayaa loo masaxayaa qufka ama sharabaadada ruuxa muslimka ahi marka uu weysaysanayo ee uu soo gaaro maydhidda lugihiisa xaggii uu ka maydhi lahaa labada lugood ayuu beddelkooda gacantiisa ku qoynayaa biyo kadibna waxa uu ku masaxayaa dusha sare ee sharabaadkiisa ama qufkiisa mar keliya mana masaxayo sharabaadkiisa xaggeeda hoose waxyaabaha buriya qufka ama sharabaadka sida salaada iyo weliba weysadu ay u leeyihiin waxyaabo ruuxa muslimka ka jabiya ayay qufka iyo sharabaadkuna ay u leeyihiin waxyaabo samayntiisu ay ruuxa muslimka kaga tabi karto haddii uu sameeyo waxaana ugu muhiimsan qodobo dhowro oo ay ka mid yihiin qodobka koowaad qofka oo ay ka dhammaato muddada xidhashada qufka ama sharabaadka qodobka labaad inuu qofku ku dhaco waxyaabaha maydhidda waajibiya sida janaabada qodobka saddexaad inuu qofku saaro qufka ama sharabaadka muddadii oo aan ka dhammaan qodobka afaraad inuu qofku diinta islaamka uu ka baxo sida ruuxa oo aflagaadeeya ilaahay diinta iyo nebiyadaba يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون دعاء غريغا لغا سوبخو marka soo sunaysato ee aad rabto inaad masjidka tagto gurigaaga kaga soo bax ducada guriga lagaga soo baxo oo aatan bismillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah bismillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah aadaabta wadada ruuxa muslimka yar ilaa weyn waxaa looga baahan yahay markuu waddooyinka uu maraayo inuu ku dhaqmo aadaabahan soo socda qodobka koowaad faafi salaanta islaamka qodobka labaad wixii dhiba ee waddada aad ku aragta ka leexi waayo iimaan ayaa kuu siyaadaya
qodobka saddexaad indhahaaga laab oo sida dacwadaha u socon qodobka afaraad hadii aad salaada ku sii socotid ugu yeedh walaalahaaga islaamka in wakhtigii salaadu uu soo galay si ay masjidka ku raacaan oo ay kula soo tukadaan qodobka shanaad haddii aad masjidka ku socotid ha ilaabin ducada masjidka lagu tago oo aad ducadan soo socota allahumma ij'al fi qalbi nuura wa fi lisaani nuura wa fi sam'i nuura wa fi basari nuura wa min fawqi nuura wa min tahti nuura وعن يميني نورا وعن شمالي نورا ومن أمامي نورا ومن خلفي نورا واجعل في نفسي نورا وأعظم لي نورا وعظم لي نورا واجعل لي نورا واجعلني نورا اللهم أعطني نورا واجعل في عصبي نورا وفي لحمي نورا وفي دمي نورا وفي شعري نورا وفي بشري نورا اللهم اجعل لي نورا في قبري ونورا في عظامي وزدني نورا وزدني نورا وزدني نورا وهب لي نورا على نور مركيا برنامج الدعوه وحنا في البرنامج هي قيمه بدن او ددك واوي يا ددك يريطا اه الى فعي صوتها وسنه رسول الله صلى الله عليه وسلم الإلهنا سبحانه وتعالى بقرأة سبحانه وحقود ويديا وقتشي جديد مضان إلى قضية الرسول صلى الله عليه وسلم مركب برنامج تبين أيام وصول شهدين أيام الحمد لله كي رسول الله بجري انتو نولا يوم معلوم والبعض يهبي والبعض يوم سمعي جري مركب برنامج كني وبرنامج هذا يعمل مدى صوماليا يقوى السلام قدر معتو إنك فاستمع جعلنا daawada yaal waxaan filayaa inaad aad ugooda bogoteen barnaamijkan akhlaaqda islaamka oo todobaadkan aanu ku soo qaadanay aadaabiyadka ku dhaqanka mudan ee ruuxa muslimka looga baahan yahay inuu ku dhaqmo inagoo kaga dayan doona rasuulkeena muhammad salawaatullaahi wasalaamu calayhi hadaba daawadayaal barnaamijkeenan waxaa hirgeliyey oo inoo duubay saaxiibkeen maxamed saleebaan gaabane iyo maxamed soomaali dhinaca habeynta iyo farsamadana waa waaxda farsamada telefishinka qaranka waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah wahiib yuusuf axmed inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale haddii alleedmo dhammaantii waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo ammaanaha dadku tagi daima wallow dirkiyaga hago dibadiya dalkaba ku dabaalsamo daadano hadi daima wallow qalbi daacado samaka dalbada adaa deeqsiyo dadag ugu hore nolashiib ducada faqri iyo danyar yaalow naga duwo dagaalkiiyo arlada noo doojiyo dalkanoo nimce eebow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo dulahaan islaam dayrka dukaye dadkayaga dhammaan daahow amiin xubadii ku duxii daawgii xaqiyo diinta noo adkii